galabta waxaan inaan raas raax oo degan aan kubada ku daawadaan weeyo ciyaal gobolka waa soo dhaweynayna mar kale waa ugu celinaa ciyaal xamar aan aha wariya ciyaal gobol bye bye waa soo dhaweynayna walgeed buu soo dhaweey jirnaa waan isagoo ti jirnaa maam jawaar mootadan ama laga dambeeyaa may cidna may ma dhici karto maam jawaar soomaali kewal ku soo dhawow awlaadul xaasim maanta kulankooda labaad ee dheelaa kulanka maanta jubbaland oo jeesan xidid kaga dhigan yahay walaahi horta jubbaland waxaan lahayn marka hore soo dhawaada waa maaragtay dad xagaari ah oo maaragtay khibrad u leh kubaddu waxay tahay marka waxaan leeyahay maanta waa awlaadul caasima fays iyo jubbaland waa soo dhawaynaynaa gobolka banaadir waa gobolka guusha mar walba qaadanayo waxaan haysanaa koob waxaana rajaynaynaa koobkeenna inaan weli sii haysanno waayahay jubbaland awooddeeda waa la ogyahay banaadirna kama yaraysato kulanka maanta maxaa ku qiyaasi kartaan kulanka idin kuu adkaa oo idin soo marmal dhihi karaa kan maanta maadaama laba kulana hore usoo ciyaarteen labada kulanaa soo badiseen kulanna dhibcaan igala qaaday waxaa u malaynayaa adiga jubbaland daysan sababtoo ah waxaa ka fahmi kartaa xulkii gobolka banaadir weli aan dhinaciisa dhulka la dhigin ayaa leedahay jubbaland awooddeeda marka hore waxaad tidhahdaa awoodda gobolka banaadir jubbaland maxay kala kulmi doontaa taas waa su-aasha waayay markaa fiirisa awoodda galabta ma loo baahno anig galabta waxaa inaan raasi raaxa oo degan aan kubadda ku daawadaan weyno ciyaal gobolka waa soo dhaweynaynaa mar kale waa ugu celinaa ciyaal xamar aan aha wariya ciyaal gobol bye bye waa soo dhaweynaynaa weligeed buu soo dhaweey jirnaa waan isagoo ti jirnay maam jawaar mootadan ama laga dambeeyaa maya cidna may ma dhici karto horta wuxuu waa kubad ama ma taal moogtahay ani amaa intuu ma imaanin inaan guulaysto koob qaada weyni marka erayadaas dhegayga ma maqlaan fariintayda waxaan leeyahay ciyaal gobol soo dhawaada sii dhawaada shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha